نبض halkan waa Rowley official channel oo yaalaaba kala socon jirteen bartayada youtube-ka ee rasmiga ah maanta waxaynu ka nimi bbc-ga ama xafada bbc-ga jaamacadda hargeysa iyo wasaaradaha gaadiidka iyo hawada ay ku yaalaan biriishkii labaad ee biriish liicliic ayaanu korhayna inaga oo marka kan saaran baabuur kuna sii jeedna dhanka iyo suuqa hoose ama xagga madaxtooyada imperial iyo mega restauranti ee hore loo odhan jiray minsink daadkuna qaaday muddo imika sannado badan laga joogo dhanka midigna waxa iga xigaa oo aan ka sii tallaabaya hoteelkii la odhan jiray xaraf haddase aan jirin waa isku iskii commissionka iyo madaxtooyada goobtani waa goob muhiim ah maadaama xafiisyada iyo hay-adaha dowladdu ay ka agdhowdhow yihiin oo waa xasaasi dariiqana dhowaan ayaa la sameeyey oo la dayactiray daamir cusub iyana shaqad cusubna loo dhigay iyadoo hareeraha looga sameeyey marsha biyood maadaama ay wadooyinka marka hore dhib ku hayeen biyaha sida laagta guud qulqulayay hadda si hareeraha ka dhaafaya ujeedada maanta aynu soconnaa ma aha wadada aynu hayno balse wadadan iyo golaha deegaanku dhibka ay ka mutaysteen ama ay ka qabaan dadka degan magaalada Hargeysa oo badi magaalada gudaheeda ku dhaqda xoolo xoolahaas oo ay dhib ka mutaystaan maadaama siiba magaaladanu ay tahay caasimadii iyo indhihii dalka waxay ahayd in laga saaro xoolaha iyaga laftirkooda ku dhiban ee baabuur jiira iyo foolxumo waxaan ahay inaan u soo jiidaynin wadooyinka aada ku quruxda badan ee ay noo nashqadeeyeen golahan deegaanka ee cusub uu hogaaminayo cabdikariim axmed mooge liibaan iyo tiimkiisa cusub ee sida hagar la-aanta ah runtii intii xilka ay hayeen magaalada afarteeda kaarakoonaba uga wada horumar wadeed oo dhanka adeega dariiqyada ah aygu waa saaxiibka dadweynaha ama saaxiibka aadamaha wax dhib ah ma leh deef maahane waana xayawaan saaxiib wacan oo aan cid waxyeelayn lala noolaan karo guriga ku ilaalin kara manfac badan iyo faa'iido badanna aadamaha ugu jirto hase yeeshee dadkeennu ay iska fogeeyaan iyaga oo miciin bada taa beddelkeeda xoolaha nool inay ku dhex dhaqdaan isla markaana ay dhib ku hayaan iyaga laftirkoodu deriska iyo jaarka iyo magaalada bilicdeeda iyaga laftirkoodana dhib ay ku dhiban yihiin oo waxay ka cunaan iyo wax ka dhex gooyaantoona aysan jirin ee baabuuri ugu dambayn ay ku jiidho halkaana isku seegaan qofka xoolaha leh iyo dadka maxay ahaytoy baabuurta wadaa saa ujeedaan waa ido iyo riyo lagu dhex dhaqdo magaalada oo runtii derbi walba daaqaya iyo lo iyana lagu dhaqdo magaalada gudaheeda way ku dhibantahay runtii waxba ma cunaan wax iyagu ay siiyaan gurigooda ku siiyaan mooyaane markay dibadda uga soo dareeraan se magaaladuun baa ku dhiban taasuna waa ri dhashay oo qofkii lahaa intay bartaa ku dhashay ay ka maydhayso
سي دربيكا ايونا ديفسان تاتكي سوقفسان سيدا اي نبات قليا يوكونا نتدن بوحي ساله.